like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana ha iloobin inaad subscribe saarto. Mawduucan waxaan kaga hadlaynaa waxyaabo badan oo aad ku qiyaasi karto dadka iyo dabeecadahooda. Qofka aaminka ah, siyaabaha aad ku ogaan karto ama aad ku qiyaasi karto qofka aaminka ah waxaa ugu horeeya laba shay. Qalinku waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu ogaado qofkaasi inuu aamin yahay. Qof hadduu qalinkaa qaato, hadduu qalinkaa kuu soo celiyo, qofkaasi waa qof aamina. Waxay u badan tahay marka qofkaasi inuu amaanada iyo mas'uuliyaddeeda ku fiican yahay. Sidoo kale qof ayaad lacag deemisay, haddii qofkaas lacagta aad deemisay waqtigii aad ballanteen uu lacagta ku soo celiyo, waa qof aamina. Haddii waqtiga aad ballanteen tabartii intay ciishay uu ku soo waco uu ku yiraahdo tabarta ay ciishay markaa ayaan kuu soo diraa ama waqti kale igu dar, isaguna qofkaasi waa qof aamina. Laakiin haddii qalinka qofkana uu soo celi waayo, sidoo kalena qofkii lacagta aad deemisay xilligeedii uusan ku soo wicin oo adiga aad raadiso, qofkaasi aaminimadiisa shaki ayaa ku jira. Waxaan kaloo ku fiirinaynaa qodobka ah qofku inuu sir qarin karo. Qofku sir inuu qarin karo waxyaabaha lagu ogaado ugu horeeya waxaa ugu kamid ah in qofkaasi uusan kaaga sheekeyn dadka kale sirtooda. Haddii qof uu kaaga sheekeeyo wax ay dad kale ku sireysteen, qofkaasi isagana waa qof aan sirta qarin karin, sirtaada inaad u sheegatana ma ahan. Qodobka saddexaad aan ku fiirinaynaa isagana wuxuu yahay qofka sida lagu ogaan karo qofka naxariistiisu inta ay la eg tahay. Qofka naxariistiisu inta ay la eg tahay waxaa lagu ogaadaa laba shay, weliba saddex ayaan dhihi karnaa laakiin labaan kusoo koobaynaa. Waa sida uu la dhaqmo xayawaanada iyo sida uu la dhaqmo dadka waayeelada ah ama carruurta. Haddii qofku xayawaanada markasta uu caawiyo ama quudiyo ama uu ka naxo markay dhibaato ku jiraan, waayeelada sidoo kale uu caawiyo, carruurta sidoo kale uu caawiyo, qofkaasi naxariistiisu way fiican tahay waana 100%. Laakiin qofka haddii uu waayeelada dhibaateeyo, xayawaanadana uu dhibaateeyo ama uusan quudin, qofkaasu qof naxariis leh ma ahan. Qodobka afraad oo aan ku eegayno isagana wuxuu yahay cilmi nafsiga. Sida aad ku ogaan karto qofka inuu madax adag yahay ama dabeecadaha aad ku fahmi karto qofka inuu madax adag yahay, sidoo kalena wax in laga dhaadhiciyo ay adag tahay. Dadka qofka inuu madax adag yahay waxaad ku ogaanaysaa hal shay. Waxaad fiirinaysaa marka qofka aad la sheekaysanayso inta uu ku dhageysanayo miyaa badan mase inta uu hadlaayo. Haddii qofku marka aad sheekaysanaysaan inta uu ku dhageysanayo ay badan tahay, qofkaasi waa qof wax laga dhaadhicin karo, madax furan weliba dabeecadiisuna aad u fiican tahay. Laakiin qofka haddii inta uu ku dhageysanayo inta uu hadlaayo ay badan tahay inta uu isagu hadlaayo, qofkaasi waxaa dhibaato uu ku qabaa ama uu madax adag yahay. Qofkaasi ayaa la dhihi karaa in wax laga dhaadhiciyana way adag tahay. Qodobka shanaad oo isagana aan soo qaadanayno wuxuu yahay sida aad ku ogaan karto qofku inuu danayste yahay. Danayste inuu yahay qofka sida aad ku ogaan karto. Sida aad ku ogaan karto qofku inuu danayste yahay waxaa ugu horeeya fiiri qofka marka uu sheekeynayo ereyga uu isticmaalo. Haddii qofka marka uu sheekeynayo uu isticmaalo ereyga aniga hadduu isticmaalo, qofkaasi waa danayste. Laakiin haddii qofku isticmaalo ereyga annaga, qofkaasi wuxuu ogol yahay in wax lala qaybsado. Tusaale marka qofka marka uu kuu sheekeynayo wuxuu ku leeyahay waxaan sameeyay, waxaan diray, waxaan yeelay, macnaha mar walba wuxuu ka hadlaa waxaan sameeyay, isaga iska hadlaya markaas ma fahanti. Laakiin qofka haddii uusan danayste ahayn oo dadka kale inay wax la qaybsadaan uu jecel yahay, wuxuu mar walba sameeyaa jamac ayuu ka hadlaa. Wuxuu yiraahdaa tusaale waxaan samaynay, meesha kii hore ka dhahay waxaan sameeyay. Waxaan dirnay ayuu leeyahay, meesha kii hore ka dhahay waxaan diray. Qodobka ugu dambeeya oo aan isagana cilmi nafsiga ku soo qaadanayno wuxuu yahay sida aad ku ogaan karto waxa uu qofku ka aaminsan yahay ama heerka uu qofku ku jecel yahay inta uu la eg yahay. Qodobkani waa qodob muhiim ah. Qofka marka aad rabto heerka jaceylka ama ixtiraamka uu ku hayo inaad ogaato, waxaad ka fiirin kartaa marka uu ku salaamayo. Marka qofka uu ku salaamayo, haddii qofka marka uu ku salaamayo si adag kuu salaamo, gacan adag kugu salaamo, qofkaasi ixtiraamka uu ku hayo iyo jaceylka uu ku hayo aad u badan yahay. Laakiin hadduu qofku faraha foodeeda kaa salaamo ama marka aad salaantaan uusan gacanta kugu adkayn ama marka aad salaantaan oo isla markiiba gacantaada iska fujiyo, qofkaasi waxay u badan tahay inuu wax ixtiraam badan uusan ku hayn, agtiisana jacayl badan uusan ku oolin. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkani wax badan weliba aad ka faa'iiday. Like saar muuqaalka haddii aadan hore like u soo saarin. Haddii aad nagu cusub tahana ha iloobin inaad subscribe saarto si muuqaalada isla marka aan soo gelino kugu soo dhacaan, gambaleelkana furo.